الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي قال أيها المفترين ما سمو يعيق الله يا خطاء أيام سألا أين هذا المصاب اللي كلي فاهمين كبحين ماي وحيري إن دويت بيان iyo baaq abwaan soomaan bandhigin maantaasa boob iyo meel buktoo bixnaanin jiray birtu taabatoo bishimaha furee barra iyo cayimay beydkii ka gudub kohay balanbalkii kala baadni ruux ambogiisa iyo barkan jiray tafti berigii la jabay axmedow bii intaan boqool iyo geedi baas saqbad guurayeen dul ballaadhnidii baabaca dul dhigay boqor baa oga basanbaas hayo waxaan ahay ninbaa ku barbaarayo tiyubaar qabhaa u sarreeya boqol bohon laga dhigo isagoo bad qaba aabihii badheed loo birayay duur qarankani barkii yahay beelo dir kuwii beeray baa bila jaraf mudna beel iyo qof iyo uma bognay kale oon ahayn barkii banka iyo qorfaha baallaha tog dheer burcaduu raydii rag baroon watiyo baybay wax jara bacsaday hubli nimankii biqiyo beerjilay cidayl baynu haysan jiray hashii bay lahdee shini buuxsankii rugta baal martee boqor raacdaha boqontoodgoodee bacadkii makalay raggii biimadiyo boholaha maree sida biri qarroob sii bildhaansadee buuraha sanaag iyo badhaa hawd tiyo baydado cabsi beelka kogay beledkii iyo kabtii barqa soo gashaa bila jaraf mudnaa afartaa dhabaa iyo baaracadii bilis iyo dhallaanbooliyo u qabay haddii aan labin ceebaha batee soo boqol jirsaday huudhiga dabadweyn duufaan barkaday beesow dalkuna birri waa sidaa intaad baadisoo iyo beelo jaan bulshayaatahee bunduqii guryaha kugu baaqiyuu banad reerka yaal barakada dhulkiiyo badhaadhaha lawa dan yar baahan oo ka dhex toostay buul biidhi qaatayaal intay boobayaan ictiraafka baas in la baafiyaa ballan qaadaya afartaa dhabaaq beri tiyo wax maqan burji eegistii iyo baabka qayb tiyoon bukaan iyo balay ahayn waxaan beerka iyo boga uga qarqaray rashiidow bilaash halba caad ku meel baaqaygii noqon anigoon ka bogan barashada cilmiga kuu buraanburoo batar kuu tumo bal inaa kaluun isbahaysataan bal uga jiibiye ummadii hay barkadi maasadu bartay kaaga baydhaysa ragu beegsadoo bacda kuu cunaan bunduqkaagee kala gara bannaan iyo buur qarfaa meeshoo bahal ku guray markaan bowd ka dhigo bal maxaad gadaal uga biinaysaan sida fiintu baa uga booyeysaan nin burhaan oo bilig dheer arko kuu baroortee ila gara bartaad barbaar yahay dulmani ka bararshido assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.